waxaan halkan idinku sheegaynaa akhbaarta iskuulka ee wiidiyo mar laydin siin jiray. Waxa idinkoo aada mahadsan, waxaan laydinka codsanayaa hadduu ilmihiinu buko inaad iskuulka lasoo xidhiidhaan ofiska oo u sheegtaan 8:00 aroriyo. Caruurtu inta badan iskuulka way timaadaa waqtigii loogu talagalay, laakiin qaar in caruura ayaan imaanin markii loogu talagalay. Haddii aad wax dhibaato haysatiin, ilmihiina iskuulka u sheega, markaa waa laydin caawin doonaa. Iyo hadduu ballan leeyahay, iskuulka u sheega. Haddii kale qolada layidhaha leenin muntioga caruurta caawisa u sheega. Haddii ay dhibaato jirto, waa laydin la hadli doonaa, iskuulkuna uu idin caawin doonaa. Halkana waxaa laydinku sheegayaa iskuulka uniformkiisii, iskuulka dreskii la xidhanayay ayaa halkan ku wada yaala, sawiradoodina waa idinka arkaya. Wixii loogu talagalay, nashqadii loogu talagalayna waa idinka arkaya. Xaashada hore waa iskuulka dharkii la xidhanayay lagu joogayay. Xaashada labaadna waxa weeyaan waxa la yidhaahdo ciyaarta la ciyaaro oo la yidhaahdo BE-ga, dharkii loo xidhanayay iyo kabihii loo xidhanayay waa xaashada labaada. Iskuulkana sidii aad ula soo xidhiidhayseen, lambarkiisi waa sidii caadiga ahaa, emailkiisina waa sidii, astria abna waa sidiisii hore. Sidaa ula xidhiidhi jirteen hore, waxba iskama bedelin sidaa ula soo xidhiidha.